aan ku bilaabay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland uu kaga qayb galay dahfurka buuga hagaha ardayga iyo macallinka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland ay u diyaarisay in lagu dhigo dugsiyada hoose ee Puntland kaasi oo ka mid noqon doona ama ka mid ah manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose ee dawladda Puntland Jaafar Macallin Maxamed ayaa warkaas Garoowe ka soo diray madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta si rasmi ah u dahfuray buugga ardayga iyo hagaha macallinka dugsiyada hoose ee Puntland munaasabadda oo ka dhacday hoolka jaamacadda tababarada macallimiinta Puntland ee GTIC waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdullaahi Maxamed Xasan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada mudane Maxamed Cali Faarax macallimiin hay'adaha daneeya waxbarashada Puntland iyo mas-uuliyiin kale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland ayaa horey u magacowday guddi imtixaan ka qaada khubarada qoraysa buuggan iyadoo imtixaan laga qaaday ku dhawaad 500 oo qoraayaal ah si khubarada qoraysa buuggan ardayga iyo hagaha macallinka ee dugsiyada hoose ee Puntland ugu yimaadaan aqoontooda buugga ardayga iyo hagaha macallinka ayaana looga gol leeyahay in la soo saaro manhaj tayo leh kaas oo la daabici doono gudaha sanadkan lana gaarsiin doono guud ahaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Puntland si kor loogu qaado tayada waxbarashada ee Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dawladda Puntland mudane Maxamed Cali Faarax ayaa sharaxaad ka bixiyay buugan iyo marxaladii uu soo maray waana farxad weyn iyo guul weyn oo u soo hoyatay dadka reer Puntland in maanta loo gudbo madbacada ay dawladdu leedahay iyo manhaj dawladdu ay leedahay labadaba inay la hirgeliyo si arday walba uu xaq u helo buuggii wax ka baran lahaa macallin walbana uu helo buuggii wax ku bidhigi lahaa halkana waxaa ka mid ah wax fadhiya macallimiin iyaguna ka qayb qaadan doona hawshaas mirihii la sugayay waa yimaadeen waxaana rajaynayaa insha allah inay noqoto tani waddadii ugu horreysay oo aan marro ay soo baxdo waxbarasho tayo leh oo ay ku faanaan dadka reer Puntland qaar ka mid a madaxda dawladda wakiilo ka socday hay-adaha dawladda kala shaqeeya arrimaha waxbarashada oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dahfurka buuggani uu guul u yahay dugsiyada hoose ee Puntland waxbarashada waa tiirarka koowaad ee bulshada waa meelaha aada loogu baahan yahay in la tayeeyo waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda oo ay horeeyaan wasiirka wasiir ku-xigeenada wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo tiimka kale oo aan rag badan oo aan aqaano oo ah run ahaantii asad fiican oo ay Puntland leedahay runtii waxbarashada ee Puntland way hana qaaday waynu ognahay soomaaliya marka la eego waa meesha keliya ee waxbarashada obtayeysan tahay waa meesha keliya ee waxbarashada la isku hadlayn karo waxaan kaloo bogaadinayaa habkii loo maamulay horena loogu maamulayay imtixaanadii sentralaysiska ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare I'm also very happy to say that the donors of the Global Partnership for Education have generously made an additional $8.8 million available to Puntland as a kind of top up to the current grants. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Maxamed Xasan oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu san dalku horumar gaareen ilaa ay horumar sameeyso waxbarashada Puntland isaga oo ballan qaaday in wasaaraddu ay diyaarin doonto buugaag kale oo noocan ah runtii haddii aynaan helin qaab noocaas oo loo tayeeyo waxbarashada dalka madaxweynaha tubihiisa ka mid ah dalkani horumar gaari maayo waxaan ku dadaalaynaa raggan hadda qoraya 24-ka isugu jira khubarada iyo qorayaasha qalinkooda dhigi maayaan hadday iyagu ka faraxshaanna waxaan ku xujinaynaa fasal dugsiga dhexe fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad waxaa ballan naga ah sida agaasimaha iyo raggii halkan joogay oo ahaayeen annagu inaanu ismiisaano hadday dantu nagu kalifto inaanu ismiisaano bulshada reer Puntland waxay ku qasban yihiin inay helaan waxbarasho tayaysan waxay ku qasban yihiin ubadkooda inay u helaan meesha ay wax ka baran lahaayeen madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo ka mid ahaa asaasayaashii waxbarashada Puntland ayaa xusay qaabka ay xukuumaddiisu ula macaamili doonto waxbarashada Puntland oo hadda lagu tilmaamo tan ugu wanaagsan deegaanada Soomaalida waxaad ogtihiin ummad walba oo meel jirta oo horumar ka sheekeynaysa waxa la horumarinaya waa aadanaha aadanuhu hadduusan hormarin ama bini aadamku uusan hormarin
guryaha la dhisay iyo waxyaabaha kaleeto ee dadku mararka qaarkood physicalka horumarku u yaqaanaan horumar noqon maayo. Waxaa Puntland ay uga duwan tahay deegaanada kaleeto waa horumar bulshadeeda muddo dheer la soo gelinayo. Mar walba waxay lahayd hanaan ismaamul iyo hanaan tacliimeed. Hanaankii ismaamul iyo hanaankii tacliimeed ee horay jiri jiray waa midka maanta mirihiisa la guranayo. Casriga maanta jooga waxaa la rabaa wax tanjibala oo la taaban karo oo qofku noloshiisana wax uga bedeli karo, ummaddiisana wax uga bedeli karo. Marka waxaan u baahannahay dadka macalimiinta textbook qoraya, inkastoo hadda guidance-kii iyo manhajkii ay raaci lahayd uu qoran yahay, laakiin haddana inay suuragal noqoto additional in lagu daro maado dheeraad ah oo runtii saldhig u ah maraaxisha kala duwana skillska marxalad walba ay u baahantahay. Waxaan u baahannahay inaan helno arday ka qayb qaadata geedi socodka ummadda ugu jirto inay nolol karaabale ku noolaato. جعفر معلن محمد ورباهنت الدولة دبتلان قرو.